soo dhawaada saaxiibyaal. Mar kale waxaanu isla eegi doonaa waa maxay freelancer, waayo waxaa jira dad badan oo markaas su'aalo isoo weydiiyey oo aanu fahamsanayn waxa laga wadaba freelancer. Okay, hadda ayaanu isla eegi doonaa. Horta freelancer haddaynu qeexno wax kale maaha, waa qof markaa aad shaqo u qabanayso. Sidoo kale qofka shaqada qabanaya waa qof markaa si xor ah u shaqaysta oo shaqooyinkiisa kusoo bandhigtay websaydyada marka uu kamid yahay Fiverr. Sidoo kale waa ay badan yihiin websaydyada, waxaa kamid ah Upwork baa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah Fiverr ayaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah Bebel Bear Howard website kaloo dhaha ayaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah websaydyadu aad iyo aad ay u badan yihiin. Sidoo kale mar walbana chaniska waa uu sii badanayaa marka aad xirfad badan aad garanayso. Haddaynu kusoo laabanno su'aasha ah, yacnii waa qof si xor ah u shaqaysta, qofkaasoo shaqo u qabanaya markaa dad markaa kasoo dalbanaya, qofkaasoo aana ku tiirsanayn kambani inuu shaqo u qabto ama wax kale u qabto oo iskiis u shaqaysanaya. Qof walbana waa uu ka jaanis badan yahay marka uu markaa xirfada markaa badan uu garanayo, waa uu ka jaanis badan yahay qofka kale. Sidoo kale xirfadda oo keliya waxaad kusoo bandhigan kartaa websaydyada markaa freelancer ahaan ku shaqeeyo dhan, taasoo markaa aad ka helayso maalin walba chaanis aad ka helayso aad ku shaqeyso oo markaa aad lacag badan aad markaa kusoo saarto. Haddaba waxaa jira dad badan oo aamini waayey in freelancer laga shaqeysto. Sidoo kale videogii u dambeeyey aan soo dhigay Fiverr markaa anigoo markaa dad aan shaqooyin u qabtay aan idin tusay. Okay, balse hadda waxaynu isla eegi doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa ka shaqeysanaya websaytekan loo yaqaano Upwork, oo kamid ah websaydyada markaa freelancer ahaan loogu shaqeeyo. Inkastoo markaa anigu aan taageero ama aan ka jeclahay websaytekan la yiraahdo Bebel Bear Howard iyo markaa websaytekan kale oo la yiraahdo Fiverr, waayo waxaan ku doorbiday wax kale ma aha qofka shaqada loo qabanayo markaa isagaa si toos ah ku soo raadinaya oo markaa yacni kaasoo dalbanaya, halka websaytekan kale markaa adigu aad markaa aad xareysanayso inta badan say tahay. Okay, sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa Upwork. Dhalinyartan aad arkaysaan hadda ninkan ku dhawaad mar dhow ayuu soo galay, 700 oo doolar ayuu ka qabtay, 4 doolar ayuu ku shaqeeyaa saacaddii, saad arkaysaan dabcan. Okay, waxaa jiroo kale way badan yihiin. Hadda ninkan 10,000 ayuu ka qabtay, ninkan kale wuxuu ka qabtay 40,000, balse muhiimadda ma aha. Muhiimadda weliba waxay ku shaqeystaan hal xirfad oo ah yacni English iyo Soomaali ayay isku turjumaan. Adiga laftirkaaga waa samayn kartaa intaas, haddii aad Englishka Soomaaliga taqaan waa samayn kartaa, balse waxaan anigu markaa aan ku tusay xirfado markaa ka chaanis badan oo ay kamid yihiin logo design. Haddii aad logada design taqaan, fursadan waa fursadaadi. Haddii aad graphic design taqaan oo aad meel cilla la fidin jirtay, maanta waxaad haysataa chaanis aad lacag ku samayso oo aad saacaddii aad ku xisaabtato inkan badan. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay intaan naf aad iskeliso, ma aha inaad tiraahdo mar koowaad aad lacag ka fikirto, ee mar koowaad waa inaad, haddii aad xirfadii garanaysana, waa inaad websaytkii aad abaartaa, toos u abaartaa, oo aad markaa ciwaan aad ka samaysataa, oo aad markaa aad noqotaa qof websaytka ku jira oo markaa ku dhex yeesha markaa macaamiil fara badan, dadku iyagaa iska imaanaya. Hadda qofkan oo kale qof ayaa arkaya, dan markuu arko waa uu ku dhufanayaa, waxauu ka dalbanayaa 600 oo doolar ayuu hadda ku siinayaa qofkan aad arkaysaan. Okay, waxaan ku tusayaa waxyaabo aad iyo aad u yar oo markaa adigaba aad qaban karto ayaan ku tusayaa dabcan. Haddii aynu imaano hadda Fiverr oo kale, loogada hadda dadka intooda badan loogada way sameyn yaqaanaan. Hadda loogada qofkan waxa ku sameynayaa 100 doolar, loogada oo keliya ayuu sameynayaa. Waxay kamid tahay markaa yacni waxyaabaha ugu chaaniska badan oo markaa aad aniguna sameyn karto. Qofkan aad arkaysaan dad badan ayuu ka iibiyey loogada aad arkaysaan, halkii qofna waxa uu ka siiyey 100 doolar. Matalan hadduu 100 doolar uu ka iibiyo 100 qof, waxay lamid tahay lacag aad iyo aad u badan. Marka waa ay badan yihiin websaydyada laga shaqeysto qaab freelancer aad ku shaqeysan karto, oo adigoo markaa xirfadahaagana badinaya oo markaana kusoo bandhiganaya websaydyadan. Balse marka koowaad waxaad ogaataa markaad saa u soo bandhigato, yacni waxaa la kulmaysaa xoogaa caqabad ah, adigu bisha hore oo kale xoogaa dad fiican ma helaysid. Balse si aad dad fiican aad u hesho, waa inaad markaa la tartantaa dadka markaa adiga kula midka ah waxa ay soo dhigayaan. Hadda qofkan looga design weeye, waa maxay farqiga u dhexeeya, is dhihi kartaa qofkan iyo qofkan? Waa same, waayo waxaa ka dhexeeya tartan ayaa ka dhexeeya. Okay, loogada ayuu soo bandhigtay qurux badan, qofkana looga qurux badan ayuu soo bandhigtay, waayo dadka dhowtu waxay doorbidayaan qofka quruxda badan ayay raadinayaan. Waxay tusaale ahaan haddaan soo qaatay ay kamid tahay, tusaale ahaan adigoo markaa ciyaar daawanaya oo garoon ku jira, garoonkaasina ay markaa ciyaarayaan team 10 ka kooban,
adiga waxaa leedahay ninkaas waa balayar fiican, ninkaas aad iyo aad ayuu rato ciyaaray. Dadku markay halkan imaadaan saasoo kale ayuu u qiimeynayaan oo ishooda ayaa macalin u ah. Balse waxaa lagaga baahan yahay si aad adig dad markaa macaamiila oo markaa customers aad u hesho inaad marka koowaad halkan aad kusoo bandhigato looga qurux badan oo markaa adigu aad samaysay waayo loogada halkan aad kusoo bandhigaysa waxay ka turjumaysaa markaa yacni shaqada aad qaban doonto insha allah mustaqbalka. Okay, muhiimadda waxaa weeye horta saaxiibayaal websitekan booqda, sidoo kale linkiga iska diiwaan gelinaysaan waxaan idin soo dhigayaa qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka. Sidoo kale waxaa jira course markaa aan furay oo dhalinyaro badan oo soomaaliyeed markaa aan ku barayo xirfadaha markaa looga shaqaysto yacni Viver websitekan looga shaqaysto. Weliba waad ka shaqaysan kartaa websitekan kale oo loo yaqaano People Per Hour loo yaqaano, isagana waad ka shaqaysan kartaa oo dadkan aad arkaysaan waxay sameynayaan xirfadahaas oo keliya ay sameynayaan xirfadahaas ay ku shaqaysanayaan. Hadda haddii video photo image aanu ku dhufanay xirfadahaas oo kale, dabcan waxaa inoo soo saaraya sidan aad arkaysaan dadkan xirfadahaas ayuu soo saaraya. Adigana markaa websitekana waa website chanis fiican leh, Fiverrna iska diiwaangeli, Upworkna sidoo kale xirfadaada kusoo bandhigo oo English iyo Soomaali oo keliya ku ekaane xirfadahaaga badso. Xirfadaha ugu chaniska badan waxa weeyaan waa xirfadaha logo designka, thumbnailska soo loo sameeyo, coverka, way badan yihiin insha allah. Si fiican ayaan u baran doonaa waxaasoo dhan. Qof walbo markaa markaa doonayana waa uu baran karaa, waa wax aad iyo aad u fudud. Inaad kusoo bandhigatana waa wax aad iyo aad u fudud. Keliya waxaad samaynaysaa marka aad yacni aad iska diiwaangeliso online ayaa noqonaysaa, sida Facebook online aad uga tahay oo kale ayaad halkanna online uga noqonaysaa. Oo markaa qof walba oo kula soo xiriirana message-kiisa ayaa ku dhacay sida Facebook aad aragto oo kale. Ma aha wax aad ku jirayso oo aad maanta dhan waqti aad ku bixinayso website-kan aad ku jirayso, ma aha dabcan, taas ma aha. Okay, waxaynu taxliilin doonaa haddaba freelancer waxa uu yahay. Masalan waxaynu kasoo qaadaynaa qofkan waa qofkii markaa shaqada rabay in loo qabto, waxa uu doonayaa in loo qabto oo kale xirfadda ugu fudud oo loo yaqaano background remove, in sawir product alaab uu iibinayo oo kale markaa looga qaado background-ka. Oo markaa yacni aad tusaalahan waxa uu ku sawirayo kale miiskiisa isagoo saaran, waxuu rabaa inaad color yacni cadaana ama color kusoo baxayo markaa aad u beddesho ayuu doonayaa tabcan. Okay, xirfadii waa kusoo doonta uu arka xirfadaadii markaa ayuu lacagtii lacag kufuqan lacag ayuu wataa tabcan. Lacagtii waxa uu ku shubayaa Viver ayuu ku shubayaa lacagtii, ama websaydada freelancer ku shaqaysta mid kamid ah. Marka ku shubo dan shaqadii baa u bilaabaysaa adigii. Shaqadii markaad u bilowdo websaydka kaa haysanaya lacagtii inta markaa labadiina markaa ladin kala xaqiijinayo, intaad adiga lacagta ka dirayso lacagta markaad dirto oo shaqadii u dhameyso aad dirto, dan maalmo kadib adiga lacagtaadi ayaa lagu soo wareejinayaa. Waayo adigu waxaad wadatay wax loo yaqaano xirfad skills ayaad wadatay. Waxaa rajeynayaa saaxiibyaal inaad fahanteen freelancer-kuna waxay kamid tahay waxyaabaha ugu badan ee markaa looga shaqaysto. Dhalinyaratana aad arkaysaana muddo yar ayay ku jirtay, qof walbo luuqada ingiriiska yaqaanana waa uu iska diiwaangelin karaa, markaa waa uu ku shaqaysan karaa xirfadan. Soo kale xirfad keliyanu ku hadda ninkan dhalinyarada maasha allah waa online. Soo kale may online maaha kalarka green kama saarna. Okay, soo kale saaxiibayaal xirfadan markaa English-ka keliya ma aha, xirfada ka lacag badan baa jira. Logo design, logada hadda design garayn taqaan lacag ka badan ayaad helaysaa. Ma aha inaan hal wax maaragta aynu ku yaacno, ma aha, waa inaan xirfadaha kale barannaa oo markaa xirfadaha kale aynu kusoo bandhigannaa. Okay saaxiibayaal, soo kale waxaynu leenahay telegram group kana waxaan idin soo dhigayaa qaybta descriptionka iyo qaybta commentiga insha allah. Insha allah waxaan leeyahay xirfadahan ha lagu dadaalo. waxaa kamid a markaa xirfadaha aad kusoo bandhigan kartaa taqaan hadii aad garanayso, hadii wax yar idinka sii faahfaahayo, translation luqad walba aad tarjumi karto, hadii aad Kenya taqaan iyo English waad kusoo bandhigan kartaa, Excel-ka hadaad ku wanaagsan tahay wax lagu xisaabiyo kale, Photoshop-ta hadaad taqaan oo markaa aad qof yacni Photoshop editing aad tahay. Inkastoo inagu aynu isticmaalno teamkeenu websaydo markaa ka fudud oo loo yaqaano Canva Design iyo Pixelab oo kamid ah websaydada markaa yacni ama applicationada markaa yacni ugu sahlan si markaa uu qof ku baran karo, maskaxdiisa ku gelin karo, iyagoo toolsku iyo markaa wixii laga rabay ku diyaarsan yihiin. Markaa xirfadahan oo dhan ayaa kamid ah xirfadaha markaa aad markaa aad kusoo bandhigan karto. Weliba waxaa kamid ah xirfadaha markaa yacni aad u lacagta badan qofka yaqaan websaydada soo loo dhiso kale,
logooyinka soo kale ma taqaana iyo wax data entry-ga iyo commercial-ka way badan yihiin, balse waxaad ku dadaashaa marka hore waxaad ku dadaashaa bal inaad ma taqaana aad aad la keento xirfadaha markaa yarer inshaallah.